guddiga doorashooyinka somalilan ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi madaxweynaha la doortay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cerow iyo musharaxii xisbiga ucod injineer faysal cali waraabe xubnaha komishanka uu hogaaminaya guddoomiyahooda muuse xassan yuusuf ayaa waxaay maanta kulan booqasho iyo salaana ugu tageen مدحونها على دورتي سومالي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يدو مدحونا على دورتينا كلان كاسو كو مدح مدحدا يسرا كل سرا وكتسن حسب محافظ كاه هي وداني كوميشن كا دورشوين كا عصب اي اسكا حال وريستاي شقدي عصليد اي دورشوين كا اي دوان دلكا كا قبتين كوميشن كا دورشوين كا يدو الله دورتي سومالي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو كوميشن كا دورشوين كا كو كان كو بوغاديي inay dalka ka hirgeliyeen doorashooyin somalilan subcad weyn u soo jiiday geesta kale sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa xalay fiidnimadii hore xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka oo dalka ka qabtay doorashadii isku siidkanayd ee asxaabta ururada xisbiyada qaranka iyo madaxtooyada ugu horeyn sida qoraalkaasi lagu xusay madaxweynaha somalilan ayaa shaqadii iyo labadii doorasho u qabsoomay qaranka ku ammaanay shacbiga somalilan ugana mahad celiyey inay adduunka tuseen wacdaro iyo casharo hor leh guddidii howshaasi waddeyna ay ku mahadsan yihiin geesta kale madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu ku bogaadiyey komishinka inay ka dhabeeyeen riyadiisii ahayd in qarankani halkaasi ka sii wado dadaalada dimuqraadiyadda ku salaysan ee doorashooyinka si ay beesha caalamka u tusaan in qarankani wuu bisil yahay sidii ay uga mid noqon lahaayeen dalalka caalamka la aqoonsan yahay guddida doorashooyinka ayaa iyaguna madaxweynaha ku bogaadiyey sida milgaha iyo sharafta lahayd ee ula shaqeeyey kuna garab istaagay inay qabtaan shaqada baaxadda leh isla markaana uu noqda madaxweynihii doorashadaasi maalgeliyey bixiyeyna lacagta doorashada inteeda badan taas oo ahayd geesinimo kale oo madaxweynaha ay ku ammaaneen geesta kale kommishonka doorashooyinka qaranka ayaa guriga uu magaalada hargeysa ka deggan yahay waxay ugu tageen injineer feysar cali waraabe oo musharax madaxweyne u ahaa xisbigii mucaaradka aha ee ucud kulankaasi ayaa isna ku salaysnaa mahadnaq iyo bogaadin la xidhiidha gulaha ay somalilan ka gaadhay doorashooyinkaasi kulamadan iyo shirarkan ay komishanku la qaateen madaxweyne muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha la doortay cabdiraxmaan ciro iyo musharaxii ucud injineer faysal cali waraabe ayaa ka dambeeyey kadib doorashooyinkii isku sidkana ee saddex iyo tobankii bishan ka qabsoomay somalilan iyo natiijada ka soo baxday doorashadaasi ay dhinacyadu ku wada qanceen iskuna bogaadiyeen iyadoo ay doorashadaasina noqotay mid sumcad iyo magacweyn u soo jiiday dalka jamhuuriyadda somalilan ismaciil cabdixasanlajaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibr optiga kaasuo xawaarihiisu kala go' lahayn وجوتشي وإيشا بلتيدا أنتو سوق هذا البقم حق اللي استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة ورركا عيارها يو أونلاين جيمز كا هذا محمل سوق الشغور جا حفيز يو جوب تعدد شقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن one two